فرانك يا فران. halka aan idin kala soo hadlayo waa dhulka service-ka ee jaamacadda umada oo ku taala degmada Xodan ee gobolka Banaadir. halkan waxa isku hor fadhiya ama meel aan siyaasi iga dheereen ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa miiska iyo ciidamada ee mid gobolka Shabeellaha Hoose sida la sheegay. ciidamada ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe halkan burburin ka waday waxaana ciidamada ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose ay gabi ahaanba ka soo horjeedaan tilaabada dawladda ay ku burburinayso xaafadahan oo la sheegay inay degan yihiin dad rayid ah oo haybahan ka soo jeeda ciidamada gobolka Shabeellaha Hoose ka yimid. labada ciidan way soo fadhiyaan markasta dagaal ayaa qarxi karo. inagu waxaan idin kala soo hadlaynaa guri dhexdiisa oo nuu muswar galeen inaan banaan ku baxna maadaama dhufeyso goobaha ay labada ciidan ka qoteen. sidoo kale waxaa la saaran yahay dabaqyada kala duwan ee xaafadahan sidaad arkaysaan waxaa burburin lagu sameeyey xaafadihii kala duwanaa ee goobtan ku yaalay. sidoo kale waxaa jira dad badan oo alaabtoodii ay banaanka u taallo isla markaana guryahoodii laga jijibiyey haddana aysan meel ay hoy ka dhigtaan. xaaladdu way adag tahay daawadayaal oo waxaa markasta la filan karaa in dagaal uu ka qarxo. waxaa dhammaaday waqtigii dowladda ay u qabatay dadkan oo shalay ku ekaa shalay halkan dagaal la isku basbeelay ayaa ka dhacay oo labada dhinac u dhexeeyey khasaare isugu jiray dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. dagaalkaasi ayaa ka bilowday kadib markii la sheegay in goobta lagu dilay ninkii waday cafcaaftii guryahan duduminaysay. taasi wixii ka dambeeyeyna dagaal qaraar ayaa goobta ka dhacay oo khasaaraha dad gaaraya shan qof ay ku dhinteen sida ay dadka halkan jooga ay noo sheegeen. xaaladdu ma sahlana markasta dagaal ayaa la filan karaa oo labada dhinac waxaana la sheegay in saraakiisha goobta ku sugan ay doonayaan in xaaladdu ay dejiyaan balse aysan dadka deegaanka waxay sheegayaan inaysan guryahooda ka bixi doonin qaarkood oo guryahooda la dhimiyey. gurigan aan ku jiro waxa uu ka mid yahay guryaha hadda loo soo socday in la burburiyo oo la doonayo in cagafta la soo geliyo. cagaftu wax burburinaysa dhabarkeena dambe ayay hadda soo maraysaa sida wararku ay sheegayaan oo annaga nooma suurogelin in banaanka u baxna xaalada amni oo jiro awgeed maadaama la sheegay in ciidamadu is ag fadhiyaan mar kastana uu dagaal dhici karo. waxaana la sheegay in haddii cagaftan ay sii wada burburinta in ay dagaal uu ka qarxi karo. Shabeelle ayaa ku sugan goobta ay wax ka dhacayaan waxaa gabi ahaanba dadka goobtan ku sugan ay ka gaabsadeen in warbaahinta ay la hadlaan maadaama ay sheegeen in la beegsanayo haddii warbaahinta la hadlaan oo dil loogu hanjabay. ana soo maray Shabeelle TV halka burburinta ay ka socoto degmada Xodan Muqdisho. shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo koonfur galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.